qaar ka mid ah bulshada degan santarka kaalmada ayaa kulan ballaaran oo ay ku yeesheen tuuladaasi kulankan oo ay ku taageerayeen isbeddelka cusub ee ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba waxaana goorayntii halkaas ka hadlay wax garadka iyo madax dhaqameedka ka soo qayb galay isuumaatigan kulankani iyagoona dawladda cusub ka codsaday inay santarka kaalmada ayna ka jirin horumarka aasaasiga waqti haadirkan iyadoo bulshada halkaas deganana haysanin biyo caafimaad waxbarasho hukoomada cusub ee muuha oo ganka ka yahay ama hoggaaminayo madaxweyne Mustafa si buuxan iyo si toos ba xuquuq far badan oo naga manqayd baan ka helay xaqiiqiyan xuquuq baan ka helay waa soo dhaweynaynaa inta yarayda beeraha ayda ay muuha tabcadayna ay laanqeyr lagu wada dhuftay xukuumaddii hore ay xaqiiqtay waxaan doonaynaa inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin gobolkan inay u madax bannaanadaan beerahoodii inay muxuu ahaa heer gobol heer degmo iyo heer kowsar baa in hoos loo dayaan codsanayna kaalmada gobolka weyma la magac tahay gobolka faafan waxaa ka magac dheer kaalmada waad aragtaan iskuulkeeda waad aragtaan caafimaad waad aragtaan 00 wey waxaan doonaynaa waxa ay xaqa u leeyihiin inay xuquuqda aasaasiga inay helaan baan doonaynaa anigu waxaan ahay 4 iyo 6 sanaan jiraa afar iyo lixdan sano aan jiro taan maanta helay weli ma helin dee taan maanta helay weli ma helin ma helin inaan afkayga ka hadlo oon ikhtiyaarkayga u hadlo ma helin inaan iskuul iyo caawimo dowladdiisa weydiisto ma helin inaan iskuulka halaga dhiso ilaa ma helin inaan caafimaad aan helo inaan helo ma heli karin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta haddii aan intiiba ku hadli karo sheeganna karo afar iyo lixdan kaa sanaan jira intii aabbahay ma tirnayo intii awowgayna ma tirnayo laakiin intaan anugu jiraan tirnayaa dee intaa anugu aan jiray dhib iyo rafaad iyo hawl iyo qararaf mooye iyo hadalkaygoo la diida mooye ma helin hadalkaygoo la maqlo dowladda waxaan ka codsanayaa inay hadalkayaga qiimayso oy dadnimadayada qiimayso oy dowladduna qiimayso oon dowladda nabadgelyada hoo iyo hiiba aan la garab taagannahay waxa alla wixii ku yimaada annagana wixii dhibaheennahaya ay naga caawiso goolkani makaa agteennaa dhibtii aan qabnay haddii aan sheegano dhagax baa lagu fadhiistaa dhagax baa lagu fadhiistaayo ardaydu dhagaxaan bay ku fadhiistaan laydhku halkan una dhex maraa xoolaha uu naga laayay 20 way ka badan yihiin haddana waxba manaafacaad kuma qabno waana kaa una dhex maraa ta kale jeexjeexyaa jira fara badan oo aanu dadku dhinaca u dhaafa aan lahayn buurtaas lafteeda haddii ay noqoto haba yaraatee xabaaraha ayaa waxaana loo diidi jiray inaan dhagax ka soo qaadano buurtii meeshii ahayd inaan ka soo qaadano loo diidi jiray ta kale 2003 iskoolka lagu dhisay go'aanaha caafimaadka lagu dhisay ilaa hadda halkiniina lagama bixinin wuuna dhisan yahay waxaba yaraatee naloogu qabtayna ma jirto cabashana 20 jeer waanu geynay xafiiska maxaan ku raaday caafimaadka waanu geynay aniguonan hadalkayga sii badineyn waxaan codsanayaa dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa intaana wax nalooga qabto layd meeshana loo geliyo iskoolkan sarafkan dhisanay gacanta iyada ku dhisanay weliba dhagaxa lagu fadhiisanaya kulaasina ee dumaya in deena loo dhiso qaar ka mid a bulshada ka soo qayb gashay kulankani oon waraysi la yeelanay ayaa noo sheegay inay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo horumarka balse tuuladan kaalmada oo u jirta xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga kana tirsan degmada Jigjiga 2 kilomitir ilaa 3 kilomitir aynan xukuumaddii hore ka fulinin wax horumar ah sidoo kale dadkan degan tuuladani waxay ka cawdeen sheegeena inay dhibaato badan ku hayso wada la'aan jeexjeex xogog isla markaana waqtiyada roobka iyo xilliyada habeenkiiba ilaa maalinkii dadka waaweyn iyo caruurtaba ay dhibaato ka soo gaadho waxaa kaalmada marka la yidhaahdo taariikhda Itoobiya waxay kaga jirtaa baal dahaba marka laga yimaado dadka ku nool maxay ku sugan yihiin haddii maanta ay gabadhi foolato magaalada u muuqato halkaa jirta kaaramada salkeeda gabadha ku foolato way isku go'aysaa mayaan wada loo mara male marka koowaad waraari baa ka dilaacday halkaasi ka soo dilaacday guryaha noo dhexeeya annaga iyo guryaha moodeynta noo dhexeysa waraari baa ka jeexan intaasoo mitira dheerarkeedu inta ka shisheysana way ka jeexan tahay ruuxu ka baxaya inuu ka lugeeyo ka dhaco qarka ku dhaco ku jajaba mooyaane meel uu ka baxa male wadda male cabdiraxmaan buux cismaan galool telefishinka caalamiga star magaalada Jigjiga.